كان إنتربريس إنستيت ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka u soo jeediyay in aanay ku shaqeynin qorshe maangaabnimo ah oo aanay isku dhiibin siyaasadda khiyaaliga ah ee Soomaaliya waxaana uu Mareykanka ku booriyay in ay wax la qabsadaan Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah wadan kamid ah dalalka ugu nabdoon uguna dimuqraadisan Afrika wakaaladda wararka Soomaaliland ee Soolna ayaa soo xigtay qormo uu Michael Rubin maanta ku daabacay shabakada Washington Examiner oo uu kaga warbixiyay farqiga u dhexeeya dawladda Soomaaliland iyo xukuumadda Itaalka daran ee Soomaaliya oo uu sheegay inay ka taliso dhul masaafadiisu aad u yar tahay oo ku yaala bartamaha Muqdisho خبير ميكل روبين وشاقين مريكان كو أقانصدي سومالي لان سانات كي كوني ساقال بقولي لحدن كي كهار انتي آني جمهوريد سومالي لان آني لمدوبين سوماليا أو آي كلا كلمين حسوقي كاليجي تلي سياد بري إيكا تلينجري سوماليا وحاكلا وانتا سو كدرين سومالي لان آي كباحدي مدوبين سوماليا سانات كي كوني ساقال بقولي كوبي ساقاشن كي dibna ay ula soo noqotay madaxbanaanideedii waxaana uu ku sifeeyay Soomaaliland wadan kamid ah dalalka ugu dimuqraadisan Afrika isagoo tusaale u soo qaatay inay noqotay dalkii ugu horeeyay ee doorashada ku galay sawir laga qaado isha buudeeda Michael Robin wuxuu xusay in masuuliyiinta Soomaaliland ay xaqiijiyeen in shirkadaha shiinuhu ay doonayaan in ay la galaan heshiisyo macdaneed hase ahaatee Soomaaliland ay door biday so inay la shaqeeyaan Mareykanka iyo dalalka Yurub kuwaasi oo taageeraya dawladda khiyaaliga ee Muqdisho waxaana uu ku dooday in shirkadaha Mareykanka ay ka baaqsadeen inay heshiisyo gaar ah la galaan dawladda Soomaaliland waxaana uu carabka ku dhuftay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanku ay iska indhatirayso xaqiiqda ka jirta geeska Afrika Michael Robin wuxuu sheegay in ay Soomaaliland noqotay meel laga helayo macdanaha naadirka ah ee laga sameeyo qalabka elektaroniga casriga ah waxaana uu tilmaamay in ay leedahay khayraad kala duwan oo xoolo ka mid yihiin